بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو دكتور حسين علي نور. أنا أقول هلا يا مقعي يا مقع قلها وكيلة بنادر استيت وحن رواينا باق أدره إذا ماذا قدوت سن جوجا أجارك مقالة حمر يا كوا جوجا حمر يا دمان شعبك كنا المقالة مقدشو سيدة الله سعطان إذا ما دي وحا لغوت المامي إني يهين أن دد أنا كثير سنين دولدة إذا ما دي تاقنا أن قرحة جوغدة تاقنا إدالك الدفاعي وحا لغو سمي أن لغو ياري مقع مستحيل وحا لغدق إذا ما موريان إذا ما قبيل أن تاسو يعني سمعدة إذا ما دا ميل وين كغد عضي waa wax la yaab leh lagama filaynin aan dawladdu inay sidaas ku ku kacdo aan according to the international community ma jirto wax la yiraahdo aan dawladda way fashilantay waa dawlad fashilantay sidii loo yaqaan according to national and international community aan way kaal noqotay aqoonsigi mana jirto dawlad anagoo ahayd banaadir state markaas waxaan ka codsaynaa ciidamada gudoodsan ee ku sugan agaarka deegaanka banaadir kuwa jooga gudaha magaalada muqdisho dhamaantood in ay sugaan amaanka magaalada muqdisho inay sugaan ayaga iska leh waa baladkoodii wixii ka bilaawda saacadan ciidamada Soomaaliyeed waxa xaqooda siin doono shacabkooda iyo dawladooda la yiraahdo banaadir state dawladda banaadir state ayaa siin doonta xuquuqdooda mushaarkooda daryeelkooda caafimaadkooda waxaan ka codsaynaa ciidamada inay ka ilaaliyaan in uu ka dhaco bilqaysi iyo wax lamida magaalada muqdisho waa in ay sugaan shacabka u turaan dhalinyarada ah hooyooyinka caruurta aana wax galabsan ee aanan ogeynba waxa meesha ka dhacaya aana ogeyn sida la socotiin ammaanka magaalada faraha ayuu ka baxay caruurti ma bixi karaan banaanka kuma ciyaari karaan waa dhibaato aad u weyn taas ayaa daliil u ah in ay dawladda fashilantay qaraxidan iska daba imaanayo ayaa daliil u ah in dawladda fashilantay qurac qado casho ayaa looga dhigay shacabka magaalada muqdisho qaraxyo qarax bay ku quracdaan qarax bay ku qadayaan qarax bay ku casheeyaan haddii waxaa loo baahan yahay marka xal in la helo xalka kaliya oo la heli karo wuxuu yahay markaasi in ay ciidamada lagu tilmaamay kelimadaha mustaxiilka ah inay la wareegaan amniga magaalada xamar si loo xasiliyo amniga masaakiinta ku nool caruurta maatada ku nool meeshaasi ilaan ma jiro qofka naxaysa ma jirto qaraxyada cid hor istaagaysa ma jirto ciidamadii hor istaagi lahayna waxaa lagu sheegay kelimada mustaxiilaho markaas aniga afkayga aan soo mari karin waxaan haddana ku soo dhaweynayaa baaqan inuu ila diro guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada banaadir state mudane maxamed muuse meesha sida noo muuqata dawladdu ma jirto dawladdii waxay dawlad ku noqon kartaa iyada oo leh ammaan iyada oo dadka shacabka wax u qabanaysa iyada oo mataqaanaa ciidamada dhaqaalahoodii bixinaysa iyadii oo aan dhaqaalihii ciidamada bixinayn iyadii oon ammaan wadi ka jirin iyada oo mataqaanaa aflagaada usii dheer tahay waxaan leeyahay meeshii dawladdu ma jirto dawladduna haddii ay aqli leeyihiin adduunkan aan joogno wasiir soo daahay baa shan daqiiqo iscasila anu dawladda waxaan odhan lahaa waad qaban weydeen arrintiinina waa ka soo bixi weydeen adduunkao dhanna wuu idan arkaa si nabadgelyo ah inay u yidhaahdaan wal annagu arrintii waa ka soo bixi weyne inay iscasilaan weye taa dawladda sidaasaan leeyahay ta kale ciidamada la aflagaadeeyey ee sabarka badan ee intaasoo sano ku jiray mataqaanaa dagaalka oo al-shabaab la dagaalayay oo intaa qoraxda taagnaa oo intaas oo bilood aan xaqoodii helin oo xataa waxay cunaan waayey
إن لغو أفلقات ديو كلمداء وناكسرين إيو موريان وإيو إيو إيو متقالنا وحان وباهنين إن إيرادان إيو مغارة جيس كريسنا نين دوري تبسر كتشري دقال كتشري وعالشاب اللي دقال لبي إن ما أنت مقعي اللوبحي وواح آد فرحون وحان ربنا إذا مدو ملك السيئين شوقان وعالصعونا وعالصعونا تلابتا إيقاضي أنها آتو التلابة اللي بتقليو يا محمد اللي باتا كنعين دادكا dibay ku jiraan qarax iyo balaayo iyo dil toogasho iyo wax isdaba jooga oo aan ma taqaana wax wada la aqoon marka waxaan rabnaa waxaan inay ummada ka badbaadiyaan iyaguna ma taqaana ay magaalada nabadgelyo ay ku soo tabaalaan waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo culimada siyaasiinta wax garadka jooga deegaanka banaadir waxaan doonaynaa inaan shir deegaameed aan ku sameysano dhawaan magaalada muqdisho hadii alla ilaahdo waana ku ballanay waa noo dirteen waana soo diyaarinay culimada waxgaradka siyaasiyiinta iyo ganacsatada deegaanka banaadir ka soo jeeda waxaan ka codsanaynaa inay aqbalaan si ugu dhaqsaha badan ay noo diyaariyaan shir deegaameedkaas hadii alla ilaahdo iyagoo mahadsan